Mai rahasia surmia umpang tabah sir cari diva beria sama dalam waraya wakum umar dulle muhuha fannan nu'i ayuha heesaha uu qaadi jiray maxay ahaayeen maxaa loo yaqaanay fanka soomaalida dhexdooda muxuu sacaan ku ahaa fanaanka cumar dhuule جعل كاني بس الدين سعيني محا حمي بي عمر دولي وحوها فنان كميدة فنانين تصوماليات كوض وعاس السوقات تدتك صومالي ذا سيدوك الفنان كوحا وكتر سنة هو بلدي وابري فنان كوحوها رانتي كوصي عالبقل كويا فرطك يكون نشي دوليات كميقالة برعوي قبل كتوك دير مامل قبليات كصومالي لان fannaanku wuxuu ahaa heesa aad u cid macaan oo geyiga Soomaali aad looga jecel yahay codkiisa darteed waxaa lagu naaneysii jiray boqorka qaaciga fanka Soomaaliyeed wuxuu fanka ku biiray isagoo daadis ay tahay 18 sano heestiisa ugu horeysay waxay ahayd isku shuban waxaana sameeyay Cabdulla Qorshe san idaacad ka qaado ha isku shuban baa ila Cabdulla Qorshe sameeyay Allah yarbi tii ugu horeeyay adiga iyo dadweynaha waan maqashinayaa waad maqashay fannaanka cumar dhuule wuxuu caan ku ah heesaha qaaciga ah qaaciga kabanka gaar ahaan nooca loo yaqaano cuudka saaridda laxanka abuurista hal abuur samaynta sheekooyin iyo majaajillo habeynta ruwaayadaha iyo weliba guud ahaan qaybaha kala gedisan ee fanka soomaaliyeed fannaanku wuxuu ka mid ahaa dadkii dalka ka baxay markii uu ka qarxay soomaaliya dagaalkii sokeeye wuxuuna waqti joog ku noqday waddanka Suuriya kadibna wuxuu uga soo gudbay Switzerland gaar ahaan magaalada Geneva uu waqti ku noolaa ugu dambeyn fanaanka ayaa ku geeriyooday magaalada Djibouti ee waddanka Djibouti 19kii Maarso 2005 isagoo da'diis ay ahayd markaasi 64 sano